hogaamiyaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa kormeer ku maray mashaariic horumarineed oo laga fuliyay magaalooyinka Gabeel iyo Wajale. Madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland injineer Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici ayaa socdaalkiisani waxaa ku wehelinayay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani Gabeel, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Gabeel, saraakiisha ciidamada amniga ee gobolka iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Haddaba madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa kormeerkiisa kasoo bilaabay magaalada Tugwajale ee ku taalla xuduudka labada dal ee Soomaaliland iyo Itoobiya. Waxaanu dhagax dhigay MCH ay yeelan doonto magaaladaasi Tugwajale. Madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland oo socdaalkiisii sii wata ayaa kormeer ku tegay mashaariic kale oo laga fuliyay magaalada Kalabayr oo hoos timaada magaaladani Gabeel. Injineer Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici, madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland oo kormeerkiisii kusoo afmeeray magaalada Gabeel ee xarunta gobolka cagaaran ee Gabeel, ayaa sidoo kale kormeer ku maray dhismaha maktabadda Gabeel oo dhismaheedu socdo, sidoo kalena xadhiga ka jaray xarun MCH oo laga hirgeliyey xaafadda 18 Mey ee magaaladani Gabeel. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay hawsha baaxadda leh ee saaka aan bilownay 9 ilaa saacadda maanta aan joogno. Aan ku soo wareegaynay hadday ahayd mashaariic dhammaaday iyo hadday kuwa socdaba ahayd, waan ku hambalaynaa runtii meeyarka iyo goliisa deegaanka iyo shaqaalihiisa kaleba. Waxaa kaloon aad ugu hambalaynaa Gabeel ahaan isku duubnaantooda maamulka gobol iyo degmo sida wanaagsan wada shaqeeya runtiina, iyagana waan ku hambalaynayaa. Halka ay hadda ka bilaabmayso iyo tan koornaheega kale kaga xidhan tahay, waddadaas lafteedu waa waddo aan ugu talagalnay inay ku biirto waddooyinkii hore magaalada xaafadda New Gabeel bay ku dhex wareegaysaa. Halkan waa 2 kilomitir, tanna waa 2 kilomitir, waa 4 kilomitir oo rooga. Waxaa ku baxaya lacag dhan $450,000, $450,000 waxay ka mid yihiin dakhligii aanu anagu lahayn. Waa 4 kilomitir oo saasa shalay baanu bilownay. 3 waddo horan kusoo gudbinay waa waddadii 4aad. Waxaa laga yaabaa haddii alaydhaha beri toole inaan ku sidaa gudbiyay 1 kilomitir ahaa aanu bilowno. Waxaan keliya halan ka sheegayaa anigoo u mahadnaqayaa dadweynaha Gabeelay inaanu dhowaanta bilaabayno magaalada dhexdeedii annaga qaybtii nagu aadanayd. Marka ugu horreysa waxaan mahadnaq u jeedinayaa dadweynaha Gabeelay mar labaadka maayarka oo diyaariyey in uu qorshihii magaalada bannaankeeda lagu dhisi lahaa lagu master plan loogu samayn lahaa oo barjetkii kharashkeedii diyaariyo. Annaguna waxaanu qaadanay inaanu bixinno kharashka magaalada gudaheeda ku baxaya sandaqadaha iyo waddooyinka xidhan oo dhan ee Gabeel dhexdeeda ah. Waa Cilmi Maxamed Jamac, Fogaan Aragga, Xorta, Star TV, magaalada Gabeel.